kulanti aan oo wanaagsan daawadayaal halkan warbaahinta hiiraan online waxaad ku soo dhawaataan wararka Soomaalida waxaana ka mid noqon doona golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay meel mariyeen heshiiska dawladda Soomaaliya ay la gashay dalka Turkiga soo kala tamay heshiiska kale golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho kaas oo uu gudoomiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Hamza Cabdi Barre waxaana kulanka goobjoogka inta badan golahiisa wasiirada shirkan ayaa lagu ansixiyay heshiisyo ay dawladda federaalka Soomaaliya la gashay dalka Turkiga soo kala taba dalka Pakistan sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha heshiiska Turkiga lala soo galay ayaa ku saabsanaa iskaashi dhinaca garsoorka oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga kaas oo dhawaan ay wada gaareen Ankara iyo kala Muqdisho heshiiska garsoorka ee Soomaaliya iyo Turkiga oo ka kooban 4 qodob ayaa diirada lagu saarayay dhinacyada kala ah iskaashiga shariicada isla mar ahaantaana ku saleysan diinta iyo soo kala si loogu hortagi lahaa dambiyada dagaal iyo guud ahaan midka shakhsi midka xukuumadba golaha ayaa sidoo kale ansixiyay heshiiska iskaashiga u dhexeeya dawladda Soomaaliya iyo Pakistan kaas oo aysan faahfaahin dheeraad ah ka bixin xukuumadda intaas kadib shirka uu gudoomiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Hamza Cabdi Barre ayaa warbixinna ku saabsan xaaladda amniga ee dalka iyo howlgalladii u dambeeyay ee lagula dagaalamay Al-Shabaab waxa uu ka dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga labada wasaaradood ayaa sheegay in howlgalladu ay socdaan sidii lagu qorsheeyay dhawaan qorshe uu yahay in la dardargeliyo dagaalka dib looga xoreynayo Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa soo marba galeysay heshiisyo kala duwan oo caalami ah waxaana ugu dambeeyay kan difaaca ah oo la soo gashay dawladda waddanka Turkiga ee wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya dhinaciisa Hamza Cabdi Barre waxa uu bogaadiyay dadaalada ay wadaan xubnaha kala duwan ee golihiisa wasiirada oo uu sheegay in markasta looga baahan yahay inay u shaqeeyaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed markana hadaynu aadno magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wararkii u dambeeyay naga soo gaaray magaaladaas ayaa sheegaya in magaalada xaafada kamid ay ka bilaabeen barakac kadib markii xalay roob mahiigaan uu ka daay kaasoo saameyn ku yeeshay guud ahaan magaalada ay ku nool yihiin dad kala duwan wararka naga soo gaaray gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaaladda ay adag tahay dhanka nolosha ah ka taagan gudaha magaalada Baladweyne xarunta gobolkaasi Hiiraan oo xalay ka deen roob mahiigaana roobabkan oo socday in ka badan 4 saacadood oo xiriir ah ayaa ka daay xaafadaha magaalada kuwaas oo saameyn ku yeeshay shacabka ku dhaqan halkaasi biyaha ayaa gudaha u galay qaar ka mid ah xaafadaha degmada Baladweyne taas oo kordhisay xaalad adag oo ka jirta magaaladaasi oo xarun u ah gobolka Hiiraan xaafadaha ugu daran ee dhibaatadan laga soo wariinayo ayaa waxaa ka mid ah Kooshin iyo Xaawataako oo shacabku ay bilaabeen inay iskaga barakacaan guryahooda barakacayaasha ayaa intooda badan gaaray bariga magaalada gaar ahaan deegaanka Ceel Jaale oo ay inta badan dadka ku barakacaan markasta oo ay fatahaad dhacdo saameynta ugu daran ee roobabkan fatahaada ah wata ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay dadka danta yar ee ku jira kaabamka barakacaya ku yaala magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sidoo kale maamulka degmada ayaa wada gurmad dadaalo loogu samato bixinayo dadka ay saameynta ku yeeshay roobkan oo xalay ka daay magaalada Baladweyne dhanka kale waxaa hakad galay duulimaadyada diyaaradaha maadaama roobka ay saameeyeen garoonka Ugaas Qaliif oo muhiim u ah isku socodka dadka shacabka oo ka duulayay kuwa kasoo degaya magaaladaasi sanado kasta fatahaad xoogan iyo daadad ayaa ku dhufta magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Diin ayaa maanta gudoomiyay shirka golaha wasiirada maamulkaasi kaas oo looga hadlayay arrimo muhiim ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Diin uu weheliyay madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Puntland ayaa shir gudoomiyay shirka todobaadlaha ah ee golaha wasiirada maamulkaasi Saciid Cabdullaahi Diin oo muddooyinkii dambe la soo dhaafay ka maqnaa deegaanada Puntland ayaa mar uu maanta ku laabtay Puntland ayaa waxa uu shir gudoomiyay muddo dheer kadib shirka golaha wasiirada maamulka Puntland looga hadlayay qodobo dhowr ah shirka golaha wasiirada ayaa todobaadkan looga hadlayay amniga xaaladda xabsiyada Puntland xaaladda cudurrada faafa sida shuban biyoodka dhageysiga warbixinta gudiga diyaarinta garowe saameynta roobka todobaadka dhareynta Puntland.
iyo falanqayn kadib iyadoo laga duulayo siyaasadda maamulka Puntland waxay golaha isku raaceen dardargelinta qodobada shaqo isla mar ahaantaana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Diin ayaa sheegay inay muhiim tahay in diirada la saaro wax kasta oo ku saabsan horumarka Puntland loona baahan yahay in golaha wasiirada markasta ay soo gudbiyaan ajenda kasta oo ku saabsan guud ahaan horumarinta ku saabsan shacabka deegaanada Puntland ugu dambeyntii ciidamada dalka Kenya ayaa sheegay inay dilin xubno badan oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ciidamada amniga dalka Kenya ayaa shaaciyay inay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kuwaas oo ku sugnay deegaan lagu magacaabo Kuma ku yaala gobolka Lamu oo ku yaal xadka Soomaali-Kenya oo October ka soo baxay booliska dalka Kenya ayaa lagu sheegay in ciidamada weerar gaadmaha ay ku qaadeen dhulkeyma ah ay ku sugnayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab weerarkaas ayaa sheegay inay ku dileen lix xubnood oo Al-Shabaab ka tirsan booliska waddanka Kenya ayaa sheegay in xubnihii Shabaabka ay weerareen isla mar ahaantaana hubka iisaanadii ay wateen ay ka soo furteen sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan booliska dalka Kenya qaar ka mid ah xubnihii Shabaabka ahaa ee la weeraray ayaa la sheegay inay goobta ka baxsadeen waxayna booliska ka cabsi qabaan ragga baxsadka in ay dhibaatooyin u geystaan marka isla markaana ay soo laabtaan booliska waddanka Kenya ayaa sidoo kale sheegay in nin ka tirsan kooxda Al-Shabaab la dilay uu u muuqday inuu ahaa ajnabi isla mar ahaantaana uusan ahayn Soomaali loona baahan yahay shacabka ku dhaqan deegaanadaas inay mar walba la shaqeeyaan hay'adaha kala duwan ee ammaanka gudaha dawladda intaas ku soo gabagabeynna wararkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan online nabadiyo warsan.